محمد عبد الله عبدي قربوشي او كميدا اقونيهان كا غوبل كا ساحل غار اهان دغمدا بربره ايا مانتا شير جرايدو كو قبتي مغالدا بربره waxaa uu ku shaaciyay inuu taagan yahay doorashada golaha deegaanka degmada berbere inuu ka mid qodo golaheeda sidoo kale waxa uu qarboosh halkaasii ku soo bandhigay khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad oo u leeyahay shaqooyinka dawladda hoose isagoona sheegay in uu shaqada dawladda hoose bilaabay 1993kii isla markaana uu la soo shaqeeyay sagaal ka mid ah maayaradii soo maray degmada berbere isaguna halkaasii kaga faanay khibraddiisa isla markaana tilmaamay inaanay jirin cid uga khibrad badan shaqada dawladda hoose ee degmada berbere bahdu wariyasha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waa bisha tahay 7 bishii 20aad sanadka 2020ka waxaan halkan ku qabanaynaa shir jiraayid oo aan kaga hadlayo shaacinta musharaxa golaha deegaanka ee degmada berbere anigoo ah maxamed Abdullahi Abdi Qarboshe oo muddo badan deganaa magaalada Berbera kana shaqeynayay 25 sano ugu dambeeyay anigoo ka soo noqday dawladda hoose waaxyaheeda kalana soo shaqeeyay ilaa 1990kii 10 maayir kala soo shaqeeyay maanta waxaan lay soo xulay ama laygu soo dhiiri geliyay saaxiib ahaan family ahaan iyo xaafad ahaanba inaan u ordo golaha deegaanka ee degmada Berbere aniguna sidii laygu soo xushay ayaan ku soo aqbalay waxaan ka soo bilaabay dawladda hoose intii aan ka shaqeynayay 1993kii oo aan kala soo shaqeeyay maayki ugu horeeyay ee in ciyaal soo magacaabay Faisal Ahmed Maxamed Faisal Madobe in la yiraahdo waxa ku xigay oo maayir isagana loo doortay Cali Xirsi Xayid waxaan la soo shaqeeyay Cabdullaahi Cabdi Faarax ilaa aan haysto oo deer loo oran jiray waxaan kala soo shaqeeyay Cabdullaah Xaji Cali Axmed waxaan kala soo shaqeeyay Xasan Xaji Maxamuud Warsame waxaan kala soo shaqeeyay Maxamed Axmed Xasan Talaato Codle waxaan kala soo shaqeeyay Cabdullaah Maxamed Arab waxaan kala soo shaqeeyay Nikale Ahmed Cabdi Jaacid Cali Cabdi Musbar waxaan kala soo shaqeeyay Sayid Daawud Cilmi sagaalka maayir ayaan kala soo shaqeeyay cid iga waayay aragnimo badan iyo cid iga aqoon badan dawladda hoose waxaan filayaa qof de aan uga aqoon badan mooyee qof iga aqoon badan maanta inaan jirin marka waxaan maanta go'aansaday maadaama intaas oo sanadood aan ummadda soo shaqeynay inaanu maanta ummadda aanu si shaqeyno oo aanu halkii shaqadii aanu haynay aanu ka sii wadno maadaama intaas oo sanadood oo aan dhulka joognay aanan dukaamayo bakhaaraan ku haysanay baacmisir laakiin ummadda aanu adeeginay maanta inaanu halkii adeegii aanu sii wadno inaanu maanta aan u tartamo golaha deegaanka ee degmada Berbere aniguna waan go'aansaday dadkuna way igula taliyeen inaan shaqada aan ka qayb galo sidoo kale musharax maxamed abdullahi abdi qarboshe waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka saaxil isagoo ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta si ay u gutaan xaqooda ay u leeyihiin inay wax doortaan intaa waxaan raacinayaa oo kale oo qodobka labaad aan raacinayaa waxa soo socota diiwaangelintii ayaa soo socota oo la doonayo degmada iyo gobolkaba inay dadku iska diiwaangeliyaan oo ay qaataan kaararkii muxuu ahaayay in lagu codeynayay wixii hore u qaateena ay kaarkoodii hore ilaashadaan oo haystaan waxa dambe ee in ama aqaan gaaray ama aan fursad u helin inay qaataan in muxuu ahaayay in kaararka inay iyaguna ay qaataan oo iyadana aan fursadan aan uga faa'iideysto in waxa kale oo in aan inta raacinaya waxa jira dad badan oo kale oo musharixiina ama golayaasha deegaanka u bartamaya ama baarlamaanka u bartamaya aniguna kuwaas umaanu ka midnahay insha allah haddii aanu soo baxnana oo aanu ka soo qayb galo golaha deegaanka oo aanu ku soo guuleysanina insha allah anaguna ummadda ayuun baanu wax u qaban doonaa ugu dambeyntii musharax maxamed cabdillaahi cabdi qarboshe waxa uu halkaasi ka sheegay in kadib marka laga soo noqdo diiwaangelinta uu shaacin doono musharaxnimadiisa isla markaana uu ku qaban doono xaflad ballaaran magaalada berbera marka ay diiwaangelintu dhammaato inaan xaflad weyn aan ku qaban doono magaalada berbera oo aan ku shaacinayo una sheegayo dadka ehel iyo asxaab mid guuda jooga iyo mid dabad jooga in aan xaflada weyn laga soo wada qayb galo oo si weyn oo ballaaran loogu qaban doono magaalada berbera haddii ilaahay ka dhigo nagala soo qayb geli doonaan niman kale oo madax iyo saraakiil kale oo maaragtay xisbiyada aan iska sharaxayno ka mid a insha allahu iyaduna taasna way noo dambaynaysaa marka diiwaangelintu ay dhammaato maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera